الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينك حقيقة جمهورية سومالي لاند تلياش إذا مدى بليسكا أسلوبتا إذا كإلى هذا حيبها إذا ك إيميجريشن كان سراكيشا كالكتر سنة إذا مدى قلب كسيدا تليها الدوكسي المنارة سراكيشا معلمين تكا دوكسيغن يسراكي الحيينكا عيدا كان ما انت هالكن توابركا انو قوحدا انو كوحدا قودر وما لك استوى مناسبات عيدا ماذا توابركا لو قوحدا ايوم هالكن كسو سارتا حكمة هذا فرابدا كورنيل كمي حامد يو أبو أنين تهبلها هي رجبا كوحد الجودر نادي أدبانو سلام يا أدي أدنو أدم هاي سنتين حامدو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا إنه الله سبحانه دوك سكان من دائرة اللي حليه وحاو كم دي هاي ما راح نفلا بركوعة إذا مدي النقلب كسيدا dugsiyada lagu tababaro ciidamadeena kala duwan ee booliska iyo militaryga asluubta ciidanka immigration ka ilaalada xeebaha ayuu dugsigani ka mid yahay dugsiyada qadiimka ah ee dalkan ka soo jireen oo uu yahay eelaayo mustaqbalada ingiriiska waxa la dhisay 1913kii waxaanu u baahanahay marka ujeedada aynu ka leenahay maxay tahay إذا كانوا كتبوا برا إنهم حين وجدوا إنه كلا إنه وام حي ماشى النص عني هل كانوا يكسن إنه محيط هاي وحلو بهاي مركا حد يشر إنا إلا جمع مارمان تهاي ذاتك إذا ماذا قلب كسيدة إيش مريد سومالي لاند كتر سن إنا يسيف في عنو لا سعودان سومالي لاند هل كي يكسن إنسان سومالي لاند محيط دون إنسان وحين دوري إنا هنا إنه نقرنا دال degan nabadgelyo adduunyada oo dhan inagu majaarato nabadgelyada inaynu salaan ka dhigano aqoonsiga inu adduunyada ka doonayno meesha qoraynu marayna waa nabadgelyada dariiqa qoraynu marayna waa nabadgelyada waa la socoteenaya intii dhaweeyto doorashadii bisha 23-keedii dalka ka dhacday ciidankii ilaalinayay inaa ka mid ahaydeen oo ciidamada qalabka sida ay aad iyo aad u mahadsan yihiin tira 12,000 ku dhowba ayaa ilaalinaysay goobahii waxaan ku dhahday ee cod bixinta dadkii inoo yimi waxay aad iyo aad ula yaabeen sifaha dimuqraadiyadda ah iyo deganaashaha iyo sistemka loo sameeyay doorashada iyo sida aynu nabadgelyadii doorashada u ilaalinay waan ugu mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida dhammaantood way ka wada qayb galeen هذا يهي بليس كا هذا يهي ميلتري كا هذا يهي أسلوب تا هذا يهي إيميغريشن كا هذا يهي العلاقة الحيوان وأنا سيدي وتليه هو شيء جاي إذا ما ذو هدارة إسكاشنن أو إسكاش جو ده إسكتش على رحمة ما مد مد قنه رحمة ما قطعه وحين الدور هنا نبت قال يدرى فر بدن يدري بعد فر بدن أي أكابورن من تقدر أن يكون على الحين حمر يا سومالية وحكس عدوي إنه عرقنا معاونة ذي يجا اللي إنه جب دنيه الدنيا ذو يجا يحسيسا إذا ماذا ذي يجا يحسيان خرج كم كالم ذا عالم كأردن عالم ك يوروب مريكان عالم كعربتا سيدي قديهين وحا لمال قليا سوماليا وحا ينو كوارهينا مالين با مالين تكدب بيسا سند بس عالين سند ككدب بيا إن أي كرديان نبت قليا الدهردا دلكا حسوقا بيلها استلايا قرحينتا يوح يارا مخدراتكا توقدا waxaan oo dhameeyay kordhayaan maxay inuu ku kala duwanahay waxaan ku kala duwanahay amniga ilaalintiisa
qaran kasta haduu xoog kasta leeyahay iyo haduu dhaqaale kasta leeyahay hadii aanu lahayn amni sugan hadii aanu lahayn sharci la hirgelinayo hadii aanu lahayn nidaam dawladeed oo toosan waxba ma hirgasho ciidankeena booliska waxaynu doonaynaa in ay dadka ka ilaaliyaan ammaan darrada inay dalka kala ila ka ilaaliyaan dembiyada dadka waxba la barayaa waynu ognahay oo dhalinyarada bulshadeennu maanta dhalinyaro ay u badan tahay waxaynu ognahay inay maxaanku dhaadaayeen arrimo fara badan ay dhalinyaradu oo aan iyaga u wanaagsanayn baa jira mukhaadaraadku yuu laynaya nin dhalinyar buu dilaya ninkii berita dalkan u soo bixi lahaa buu dilaya ninkii berita caqliga iyo cilmiga u noqon lahaa buu dilaya waxaynu doonaynaa inaynu kuwa dadka ka qabanno dembiga dadka waa laga ilaaliyaa biliiska waxaan kula dardaarmayaa oo lagama maarmaana shuruucdii iyo sharcigii laydin baray in aad ku isticmaashaan hawla maalmeedka idiin soo socda iyo meelaha laydin geynayo waa laba waxaa la rabaa inaad wax kororsataan dhallinyaraa tihiin waxaa la rabaa inaad wax barataan luqadaha baranaysaan ta soomaaliga sida loo qoraa baranaysaan luqadaha carabiga iyo ingiriisiga aynu bini-aadmiga kale kula shaqaynaa baranaysaan cilmiyada kalaa baranaysaan waxaa la yidhaahdaa sanadkii hore wuxuu kaaga dhammaaday sanadkan inayaanu kaaga dhammaanin waxbaa baranaysaan balooda sidii taliyuhu u sheegayay aad iyo aad baan idinkuma ammaanayaa inaanay ragga halkan fadhiya aanay balood lahayn laakiin waxay u baahan tahay inaydaan iminka markaa noqotaanna imika dugsiga idin ilaalinayay balooda iminka waa laydinka ilaalinayay xeradan xidhan baa ku jirteen barinta xerada xidhan kuma jiraysaan baloodii suuqa tegaysaan ya shuqul fara badan baa idinka horeeya macalimiin fara badan baa idinka horeysa hablihii lahaa maxaanku idhahday biliskaanu doonaynaayo waanu jecolla waanu imanaynaabaa idinka horeeya arrimo fara badan baa idinka horeeya arrimaha waxaa la rabaa inta noloshaada anfacdee dhowrsoon oo qura inaad qaadato balooda way ku dilaysaa shaqadaadana way dilaysaa naftaadana way dilaysaa waxaan doonaynaa dalka inaad ka shaqaysaan biliiska inaad u shaqaysaan dardaaran bay ahayd waxyaalaha ugu fara badan ee meesha aynu doonayna inaynu ciidankeenna iyo bulshadeenna kala dagaalana waa qabiilka miyaynu meella ku haynaa janno qolo qudhiha ay leedahay oo qabyaaladeed oo dadka inteena inta kalena cadaab ku jirto qoladaasina ay janno qabiil la yidhaahdo leedahay miyaa la hayaa qabyaaladu waa cadaab waa dadkay la hadha dadka ku isticmaalaana waa dadka maxaanku idhaahdaa ayay nolosha ka dhacay ee aan naftooda ku kalsooneyn ee naftiisa meel marin karin ayaa hadduu siyaasi yahayna isticmaala hadduu maal qabeen yahayna isticmaala hadduu qof caadiya yahayna isticmaala waa macalimiinta inaga horeysa idinka horeysa caaqilkii ay fanaaniintu sheegayay uu ka mid yahay ee ku odhanaya waa reer hebel inaka keeni imika soo daa waa reer hebel wuxuu baahaya ninka xun in laga qabto soo maaha qofka xun ee dembi ilaha ah ee maalin walba magta soo hoynaya ee maalin walba gacanku dhiiglaha ah ee maalin walba wax kufsanaya ee reeraha isku dilaya kaasaa biliis u tihiinoo aynu dowladu nahoo la rabaa in dadka laga qabto aad iyo aad baan u ammaanayaa sida xaqiiqada ah saaka markaad barowada maraysaenna waan arkayaa weligii baan soo dhex joogay ciidan barowo maraaya ciidan aad iyo aad u wanaagsan tababarkiisu ka muuqdo waxbarashadii iyo tamartii iyo aqoontii macalimiintu ay ka muuqato ayaa ahaydeen allah idiin siyaadiyo macalimiintana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin maye kabtan sidan umuu yaraadeen oo umuu qurux badneen haddii aanu macalin ahayn waayo macalinku wuxuu helaa naso macalinku wuxuu helaa wax fara badan oo aanu qofka kala helin subax walba dhallinyaroo kusoo kalahayaa waxbuu barayaa moralkiisa hagaagaya aad iyo aad bay macalimiintaasina u mahadsan tahay idinkiina sida wanaagsan wax u barteena aad iyo aad baa u mahadsantihiin
Somaliland dadaal baa la naga raba aqoon baa la naga raba nidaamkeena dawladnimada ay noo adkaynaaba laga raba biliiska waxa la raba eg biliiska afar iyo labaatan ka saacadood waa la idin maagaya afar iyo labaatan ka saacadoodna waa la idin caayaya hadday imika ciidankan kale ciidan maaga maysan moogtay asluubta iyo ciidanka militariga iyo sababtu waxa weeyahay maxaa la idinku maagaya tuugii idinka qabanaya kii wax ku sadana idinka qabanaya kii waxadayana idinka qabanaya kii maxaanku dhahday meel kale laga soo duulaye hadderta u taliyuhu sheegayaye ayaantii dhaweyto ragga siyaasiyiintii calamada yaryar ee caruurta iyo dhallinyarada usoo dhiibayeen ee aabbaha caruurtan dhalayna aanu ka warhaynin ninka xamar jooga ee mashruuca soo qaatay ee caruurtiisa gubaysa jaamacadaha ku jiray aanu isaguna ka warhaynin kuwaasaa qabanaysan cid kasta oo xun oo fal xun samaynaysa oo qarankan hadimo ku ah ayaa howl maalmeedka biliiska u xun yahay dabadeedna kii waliba dow kucaaya hadda tuugii baa kucaaya iyo moogta ya kii inanta kufsadayna wuu kucaayaya marka waxaa la rabaa inaydan arrimaha dhegaysanin inaad qalbiga la xaamataan inaad dulqaad leedihiin inaa maxaanku dhahday ka kula dagaalamaya ka candhuufta kugu tufaya ka ku dilaya inaydan juuq oranin idinku nin walba saaxiib baa la tihiin ka idin dilayana waa saaxiib oo ninkaad la shaqey u shaqaynayso ka wanaagsan ee akhlaaqda iyo asluubta lena oo ninkaad u shaqaynayso waxaynu isku ognahay waa dadaal iyo qaranka hawshiisoo la socodsiiyo.